السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مها بدن كلن تونا سنكون سردوا هذا برنامج كان لايف ترانسفير أبديت وأنا كنت سوق هذا الشيء كوي كاري ما حنت سوق جرب كجران إيه قدر بدأ في الشركة نقدا وحمر كوات كوب الله وناكو حد بروسي دورت مانع وانا قادنا سنادي كان وحلو وذا مالنت سنين تأمل فرلا تنسى عكير يعني نوصل فلن الصوب عندنا يران كلو مجا عدوية مالن قيمة ها والوي شيء صد مليون أو يورا يران كانوا على الشيء هات نقدا جرم الكو سوق جاري تجاب عاف ما دمر وحنا الصوب عندنا قدنا أفرلا تكسع نوصل فلن بروسي دورت مانع دول مالن وحوصي حيا قندراس جاري إلا جون لبكون لاتن اللي حمشان سنة كونتركت وقليم كدوغا وحونا قليا بوسكي وبني جايدان سانجو سيدو كلا داو هداش كمدا كوحد بروسي دورتمان حيكا ديغان تيمعاش فرابضان السمين صوبتو اي سيديوتن شم مليون او يورا اي سانجو كسيا منجس ناتر بدل كي سنو حيسو قاتي مالا او اي دبعان صد مليون او يورا كوري جيان كوحد لغو مقع بي اس في اندوفن انا عكل نادي ليفربول قبي اهام بوحي بينيان انا دلب رسمي كي قدبيا مالا كلي كوحد ان ليفربول وحي الشغن عيارين كان حيس قارني وقبين لكن دلب توس اسن كي قدبينم سيدا هاتن ودابع جورناليستا عنكي لغو مقع عابو فابريزيو رومانو isla wararka Borussia Dortmund waxa qaybkan naadigan waxay dalab toos u gudbiyeen kooxda Juventus waxayna weydiisteen ciyaaranka turkishka daafaca ka ciyaar maray Demiral in laga iibiyo Juventus ciyaarankan suuqa soo dhigan waxayna ku doonayaan 30 milyan oo euro Borussia Dortmund diyaar u tahay lacagta inay bixiyaan maadaama cash fare badan ay heystaan inkastoo loolan ay kala kulmi karaan kooxda Atalanta oo ayagana iska fasaxayaan ciyaarankooda Cristiano Romero waxay ka iibinayaan kooxda Spurs waxayna rabaan kadib in laga iibiyo maray Demiral saadartay marka journalist aanke Fabrizio Romano iyo shabakada Tutti Sportivo waxay daabacayeen kooxda Juve qasnadeeda lacag fiican soo galeeso maadaama maray Demiral kooxda Borussia Dortmund ay ka siinayso 30 milyan oo euro marka aragtid in ka dhiibto Dortmund lacagii Sancho ee Manchester United ka siiyeen hadda waxay ku soo qaateen maalan sidoo kale tan waxay ku keenay rabaan ciyaaranka lagu magacaabo Demiral ina kala qodobada kala soo qaadan karno xaq qaybka shabakada caankeen lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in kooxda Barcelona jahwareer xoogan uu gelinay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann kadib markuu iska diiday kooxkan in laga iibiyo ciyaarahankan wuxuu sheegay kaliya inuu Atletico Madrid kooxdiisa hore ku biiray hadii taas ay suurtagal waasana inuu sii joogayo garoon Camp Nou taas marna ma rabto kooxda Barcelona sababtoo ah ninkan todobaadka soo ka qaata 300,000 oo pound waana culays xoogan ku tahay saadirtay markaa waxa la leeyahay haatan Barcelona tilaba ee qaadama taqaano maadaama Griezmann uu diidan yahay in laga iyey kooxda Man City, Tottenham Hotspur iyo xitaa FC Bayern Munich oo dalab u soo direen waxay kooxda Barcelona ku doonayaan Griezmann qiimo lacag oo dhexeeya 100 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro laakiin hadda waxa la ninka lagu magacaabo Griezmann wuxuu wadiidan yahay garoon Camp Nou inuu ka tago kaliya wuxuu dhaadi aan baxay waxaan ku biiray Atletico Madrid taas hadii ay suurtagal waasan ciyaarankan wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo garoon Camp Nou waana culays xoogan oo kooxda Barcelona hal aysan u heli karin inaa kala qodobada kala haatan ee muqdisho waxa qaybkee daafici hore ee kooxda Atletico Madrid Diego Godin sidoo kale tan inta Milan soo ciyaar waxa la sheegay haddii uu ku sii jeedo dhankaasi Turkiga si uu u tijaabo caafimaad ugu mara kooxda lagu magacaabo Besiktas daafacan way araga waxa lagu hastaa waqtigiisa ugu wacan inuu ku soo qaato Atletico Madrid intii uu dhaxeeyay 2010 ilaa 2019 wuxuuna kula guuleystay La Liga Spain wuxuuna qayb ka ahay ragii wadaraha dhigeen 2014 markii La Liga Spain qaadeen sidoo kale daawadaash qaban ciyaarankan teed wanaagsan laba jeer wuxuu la qaaday kooxda Atletico Madrid tartanka loo yaqaan Europa League wuxuuna ciyaaray in ka badan 389 kulan jirkan wuxuu isaga tagay kooxda Cagliari haatan wuxuu aqbalay inuu biro kooxda Besiktas laakiin Besiktas waxay kala mushaaraadkan u dhawaadaan maadaama sanadkii 3 milyan oo euro uu ka qaato kooxda Cagliari waxaan lagu wadaa lacagtan ka yar inuu ka qaadan doono kooxda Besiktas maadaama haatan gudin muhiim ah u tahay kaliya inuu kubada cagta ciyaaro marka Besiktas waxay qarku saarin helista ninka lagu magacaabo Diego Godin oo siraad isaga soo tagay dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka lagu magacaabo Sport Bill waxay xaqiijinaysaa maad keenaysa warbixin 48 saac koor sadaba shabakada marka ku aadan ciyaaranka lagu magacaabo Leon Grotowski in xagaaga dambe si bilaash uu ku aadi doono kooxda Real Madrid ciyaarankan qandaraas kulan Jermano wuxuu ku egeeyay June 2022 waxaana dalab xoogan u soo dirtay kooxda Manchester United sidoo kale tan kooxda FC Bayern Munich waxay ka baraysaa qandaraas cusub inuu saxo laakiin Grotowski haatan waxa la sheegay Real Madrid ayuu heshiis qarsoodi la gaaray wuxuuna doonayaa 26 jirkan qandaraaska 12 bilood ugu harsan kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto inuu dhameesto xagaaga dambana si bilaash ugu biiro ciyaarahan muhiimka waxay u arkaan Real Madrid badalna uu noqon karo ciyaartoyda ka duqoobay kooxdan oo ay ka mid yihiin Toni Kroos iyo sokal ninka lagu magacaabo Luka Modric marka shabakad Sport Bill waxay leedahay Leon Grotowski FC Bayern Munich macalin karto ciyaarahankan wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiis halka sanad dhameesto kadibna dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu aado qodobada kala soo qaadan karno haatan in muqdisho xaqiiqda daawadayaash qiimaha badan kooxda Man City qorshe ay ku qaadanayso Harry Kane aad u sareeya sida haatan shabakada Mirror ogaatay City dulqaad badan ay muujin doonta daawadayaash qabada ilaa laga gaaro deadline day-ga ama 31 bisha Agoosto nagu soo foole waxayna diyaarinayaan dalab lacageed oo gaaraya 100 milyan oo pound sidoo kale kooxda Guardiola hoggaamiyuhu waxay diyaar u yihiin ciyaartoyda kale Gabriel Jesus iyo Bernardo Silva midko
qaarkood inay ku wareejiyaan kooxda Spurs. Si kastaba ha ahaato, xalle Spurs dalabkan weydii doona, laakiin shabakad damar waxay leedahay kooxdu uu hoggaaminayo Espirito Santo waqti badan ma haystaan, waxayna u badantay lacagta inay aqbali doonaan Deadland Day-ga u badantay marka Harry Kane inuu iman doono garoonka Itixaad. Aragtidiina ka dhiibta ciyaareenkan Ingiriiska oo haatan nasiina ku maqan, waxaa leh Man City noqon doona kor iyo hoos, iyadoo macalin Guardiola kalsooni ballaaran ka muujinaya 100 milyan pound. Iyo dabcan labada ciyaartoy ka dhawaajinaya Gabriel Jesus iyo Bernardo Silva marnaba dalabkaas inaysan diidin doonin kooxda Spurs oo ay aqbali doonaan. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karana waxaa qaybkee daawadayaasha qiimaha badan ninkii Mauro Icardi waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Roma, sida haatan Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Roma waxaa la sheegay waxay fasaxayaan ciyaareenkooda Edin Dzeko si uu Juventus ugu biiro. Qorshahan dabcan daawadayaasha badan isku xeen daawan, waxaa la sheegay Icardi marwadiisa Wanda Nara inay haatan ku sugantay caasimadda Talyaaniga Roma, waxayna wada xajood kula jirtaa kooxda Roma. Jose Mourinho hoggaamiyo ciyaareenkan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda uu soo bandhigayo kooxda Giallorossi oo la sheegay qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Icardi inay ku qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ciyaareenkan uma baahno culays badan uu ku haya, waana iska fasixi doonaan. Waliba xitaa shabakada caanka ee Republica warbixintan soo daabacday asal ahaan waxay leeyihiin waxay u badantay kooxda kubadda cagta Roma ama inay ku qaadan doonaan Icardi oo xagaaga dambe toos u iibsan doonaan. Juve malic ilaa waxay keli doonaan Edin Dzeko oo la sheegay dabcan Bosniankan diyaar u yahay inuu ka hoos shaqeeyo macalinka lagu magacaabo Max Allegri. Juventus waxay ku qaadan doonaan qiimo lacageed oo ka hooseeya 10 milyan oo euro Edin Dzeko. Dabcan Bosniankan waxa u suurtageli doonto inuu ku biiro Juventus iyadoo xagaaga hore Juve qalqaale xoogan u galeen Dzeko laakiin ay heli waayeen. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karana waxaa qaybkee ninkii Rafael Varane wuxuu la kulmay macalin Carletto Ancelotti wajiga waji isku arki doonaa, kadibna wuxuu u sheegi doonaa damaciis inuu isaga tagay kooxda Real Madrid. Rafael Varane kooxdu ku soo laabtay tababar uu sameynayo maalmihii ugu dambeeyay. Ciyaarahankan wuxuu diiday dabcan inuu kooxiisa Madrid garab dhaafo ama culays ku saar in laga iibiyo Manchester United, inkastoo heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Sida haatan shabakada ay daabaceyso, Rafael Varane wuxuu diyaar u yahay in Real Madrid macalinkeeda Carletto Ancelotti runta u sheego oo uu dhahanayo aniga qorshaha kuma jiri, waxaan rabaa kooxdan isaga tago si aan ugu biiro kooxda Manchester United. Kadib waxay noqon doontaa Ancelotti inuu maamulku wargelin doono dhihi doono ciyaarahankan kooxda aan lagu celin ee waxaa ka go'aannaadiga inuu isaga tago, taasoo fududeyn doonta in Manchester United ciyaarahankan ku qaataan 40 milyan oo euro halka Real Madrid ay dalbanayaan 10 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan shabakada ay soo xilleen maalmaha Rafael Varane waa la tirin karaa, waxayna u badantay intaan isla gaarin transfer deadline day-ga ammaanka ugu dambeeya suuqa Yurubiyaqada bisha Agosto in ciyaarahankan mustaqbalkiisa la xalin doono oo Man United uu soo aadi doono sababta Madrid miceshan karaan 38 jirkan maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, damiciisana uu cad yahay oo kaliya ay ka go'antay inuu soo aado dhankaasi garoonka Old Trafford. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan, subscribe saar, like, share, comment ka marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update, bal markaan soo qaadano qodob ku aadan kooxda Chelsea, naadiga Blues waxay rajaynayaan dalabka cusub ee kasoo gaaray kooxda FC Bayern Munich dhab inuu noqon doono kaas oo ku aadan in laga iibiyo Timo Werner. Jarmalkan daawadaash qabada waa 28 jir, waxa xiisa gaar u qabo macalinka la wareegay kooxda FC Bayern Munich lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo ay dabcan hore wada shaqeyn jireen. Shabakada caanka Sport Bild waxay leedahay Chelsea suurtagal uma noqon doonta lacagihii gaaray 48 milyan oo pound oo ay ku soo qaateen Timo Werner xagaagii hore inay FC Bayern Munich ka helaan, balse waxaa lagu wadaa labadan kooxood wada xaajood ku bilaaban doono inuu fududeyn karo Timo Werner siduu dib ugu laaban lahaa gudaha Jarmalka. Sidoo kale, warbixintan waxaa ka hadlay shabakada lagu magacaabo Football Insider waxayna leedahay Timo Werner damac xoogan wuxuu kaga jiraa dib inuu ugu laabto gudaha Jarmalka, waliba wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda FC Bayern Munich maadaama macalinkiisa Julian Nagelsmann halkaas uu la wareegay. Marka aragtidiina ka dhiibta Chelsea oo sugeysa in FC Bayern Munich ay dardar geliso hanaankii ku qaadanaya Timo Werner, taas haddii ay suurto gashana kooxdan waxa uu suurto geli doonto inay xagaagan gacanta ku soo dhigaan Haaland ama Romelu Lukaku midkood, maadaama Timo Werner uusan ahayn dooqa macna Thomas Tuchel ciyaarahankan laga tashanayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan kooxda Liverpool, qodobkan wuxuu ka hadlayaa daawadayaasha qiimaha badan naadiga Liverpool kadib markay diidmo kala kulmay Juventus oo ku aadan Federico Chiesa ay gudbiyeen 85 milyan oo pound ama ku dhawaad 100 milyan oo euro. Haatan waxaa la sheegay kooxda Liverpool waxay fiirin doonaan suurtagalnimada ay ku heli karaan Kieran Mbembe. Mbembe qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, wuxuuna diidan yahay dabcan inuu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain. Ka dhacanka France Football waxay leedahay Liverpool isla lacagtii laga diiday Chiesa oo Juventus ka diiday ayaa miiska u saari doonaan Paris Saint-Germain ee kaga helaan Kieran Mbembe. Ciyaaryahanka Faransiiska 22 jirka wuxuu diidan yahay qandaraas cusub inuu saxo, taasoo Liverpool ka caawin karta helista ciyaarankan, balse waxaa la leeyahay Mbembe marka hore waa in la ogaadaa halka uu doono inuu ka ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaa la leeyahay damaciisu wuxuu ku biiritaanka Real Madrid, sidaa darteed waxaa la leeyahay marka xitaa hadii Paris Saint-Germain lacagtan 100 milyan oo euro aqbal lahayn maadaama Mbembe xagaaga dambilaash kaga tagay, ciyaaryahankan la ogeyn inuu aqbalay soo aadista garoonka Anfield xilli dabcan marar kala duwan uu banaanka soo dhigay rabitaankiisa ku aadan dhankaas inuu ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan warbixin ku aadan kooxda Inter Milan, naadiga waxaa la sheegay dabcan dabagal gaar waxay ku hayaan daafaca Turkishka garabka midig kaga ciyaara
kooxda Lille ee lagu magacaabay Zilic kaas oo dabcan lagu heli karo 10 milyan oo euro kooxda Fiorentina ayaa soo kala dalabka gudbisay dabaadkii hore laakiin haatan waxa la afarlaatan jirkan Turkiga wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalab ka soo gaaray kooxda Inter Milan xiddigan xulka Turkiga wuxuu ciyaaray 23 kulan wuxuu u dhaliyay 2 gool wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooda Euro Turkish ku mateleen sidoo kale xilli ciyaareedka wuxuu kaalin weyn ka qaatay kooxda Lille inay si la yaab leh ku qaaday French League 1 ciyaarahaankan teedonaas wuxuu aad ugu haboon yahay systemka uu doonayo macna Simone Inzaghi inuu ciyaaro kaas oo ku dhehan 3-5 ama 4-3-3 sida darteed shabakada caanka Tuta Mercato Web waxay daabacaysaa Inter Milan meel sahlan inay ka heli doonta Zeki Zilic oo dabcan lagu heli karo 10 milyan oo euro wuxuuna geli doonaa booskii uu baney Ashraf Hakimi ciyaarahaankan qandaraas ku jira kooxda Lille wuxuu ku egyahay June 2023 xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 35 kulan wuxuu dhaliyay 4 gool 3 caawin uu sameeyay marka aan wada sugno Inter Milan hadii ugu dambeyntii heli karaan daafac garabka midig si uu xaliyaan booskii uu baney Ashraf Hakimi wadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadanay kooxda Arsenal waxay gacan ku soo dhigeen weeraryahanka 18 jirka ah ee lagu magacaabay Mike Bertha waxayna ka soo qaateen kooxda Fulham Mike Bertha wuxuu ku faraxsan ku biiritaan kooxda Arsenal wiilkan teed wanaagsan daawadaasha qabada xilli ciyaareed kor wacdar ayuu ka dhigay kooxda Fulham 18 jirkooda maadaama 12 kulan uu ciyaaray oo ku dhaliyay 12 gool 13 caawin uu sameeyay sida haatan shabakada Athletic ee daabacaysana waxay u badan tahay Mike Bertha in xilli ciyaareedkan cusub Arteta uu ka faa'iideysto kooxda koowaadna ku soo daro dhinaca kalena Arsenal waxaan sugeynaa oo kaliya inay soo bandhigaan Ben White oo ay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Brighton kuna wareejiyeen 10 milyan oo pound London uu ku sugan yahay ciyaarankan waxay u badan tahay caawa gelinka dambe ama maalinta berito isniin oo maalin shaqo u tahay galbeedka inay soo bandhigi doonto kooxda Gunnerska guud ahaan barnaamijkan iyo live transfer update intaas aan ku soo celinayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh